soo saarista xirfadlayaasha caafimaadka jaamacado fara badanna waad la kulanteen xilligii daraasadda aad ku guda jirteen. Jaamacad micnaha 6 saacadood oo keliya maalintii duruus bixinaysa ma kula tahay in xilligii loo baahnaa ay ku dhammayn karaan, maadaama aan ognahay jaamacaddu ama hadday caafimaadta in saacaduhu ay ilaa 8 saac ama 10 saac ay ahaayeen iyo ka badanba. Marka ma kala hadasheen saacadahan yar ama 5 saac inaysan dabooli karin baahida soo saarista xirfadlayaasha caafimaadka xilligii aad daraasadda ku guda jirteen? Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Anigu waxaan ku jiraa dadka aan eedaynahayn, aan maarata eeda u ahayn jaamacadaha iyo waxbarashada, xarumaha waxbarashada dalka. Markaad u tigtid duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo xaaladaha ay ku shaqaynayaan, waad u garaabaysaa. Waxaad la socotaa in jaamacadaha laftigoodu qaabkay ku abuurmeen ay isxilqaan u ahaa dad aqoonyahana, oo markay xaaladdu meeshay maraysay la arkeen yiri maaragtay fadhi nooma yaallo, waa inaan wuxuun samaynaa. Iyagoon waxba masaacadaha ka helahayn cidna, yani adduunyadana ka helahayn, dowladda Soomaaliyeedna aan ka helahayn. Marka runtii way dadaaleen oo dadaalka ay sameeyeen waxay u baahan in loo qiro. Jaamacadaha hadda anagu aan tagnay dhammaantood ardayda ay dhiganaysay nuqsaan baa ka muuqatay kulligood. Nuqsaantaasi waxaan oran karnaa waxaa ka mid a mathalan jaamacaduhu ma laha wax loo yaqaan National Qualification Authority, dalkuna ma laha yani wasaarad awood leh oo intay nidaam u samaysay jaamacadihii kontroleysa oo waxay dhigayaan iyo saacadahay dhigayaan iyo manhajku suu yahay iyo awoodaha iyo ardada si loo qaadanayo kontrolka ma jirto. Waa qodob ka mid a qodobada aanu aragnay. Waxaa jira dhammaantood xaalad dhaqaale oo adag bay ku sugan yihiin. Maxaa jira waxay wax ka helaan wax yare fiiga ay ardada ay ka qaadaan oo iyaduna arda laftigooda in badan aysan awoodi karin. Taas baa marka waxay keenaysaa inay ku daboolaan jaamacaddii, ku rangareeyaan macalinkii, ku bixiyaan qalabkii loo baahnaa, ku keenaan. Waa duruufo adag wey. Waxaa iyaduna la socota aqoonyahanka caafimaadka laftigiisii takhasusyada gaarka lahaa oo jaamacaduhu badankoodu aysan haysan. Sababtana waxa weeyaan ma bixin karayaan aqoonyahan qofkii Soomaaliga aqoonta lahaa. Wuxuu shaqo tagayaa meelo kale oo mushaar badan u kahelayo, jaamacaddii mushaar badan ma bixinayso ama dalka dibaddiisa ayuu aadayaaba. Saas daraaddeed in loo helo qof aqoon leh oo jaamacaddii dhigi karaya oo fakultigii loo baahnaa, qeybtii loo baahnaa, takhasuski kasoo bixi karaya, yaan runtii way waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, jaamacaduna ma hayaan. Waxaa iyaduna la socota oo jaamacadaha waxyaalahan kusoo aragnay ka mid ah clinical infrastructure-kii inta badan ma jiro. Jaamacaddii waxay dhigaysay waa iska theory weeye, waxay ku qasban tahay inay theory dhigto sababta waxay tahay wixii qalabkii iyo practice-kii inta badan ma yaallaan, awoodna uma ahla ay kusoo gadaan. Marka haddii aan lahayn waxaasoo dhan ma loo aamusnaanaya, maya wey, waa in shaqada sii socotaa. Marka runtii shaqada ay qabteen way dadaaleen. Waxyaalahaan ogaanay waxaa ka mid a matalan jaamacada awood uma laha inay matalan research ay sameeyaan oo research output ma jiro. Isbitaalla xataa intooda badan ay leeyihiin male, oo ardada ay intay u diraan yidhahdaan ha kusoo sameeyeen muxuu ahaa internshipkii waxa loo yaqaanay ama ha ku sameeyeen practicada kusoo sameeyeen ma jiraan. Isbitaalada laftigooda waa private weeye intooda badan. Marka xaaladaha jaamacaduhu ay ku shaqaynayaan iyo duruufaha iyo dadka ay soo saareen marka loo fiirsho, waxaan oran karaa hawl aad iyo aad u wanaagsan ayay wadaan, inkastoo ay jirto arrimaha aad ka hadashay xagga waqtiga iyo xagga tayada iyo kuwo badan oo laga yaabo inay anwada qaarkoodna qaarkood waan arkay ay suurtagal tahay qualification-ka iyo waxay qaabkay ku bixinayaan inaysan ahayn sidii loo baahnaa iyo sidii ardada u qaadanayaan toona.